eebbe subxaanahu wa tacaala nabiyadiisa waxa uu u soo diray dadka si ay fariintiisa u soo gaarsiiyaan, wuxuuna siiyey mucjisooyin uu ku xoojinayo darajadooda nebinimo. Nebi kastana waxa uu lahaa mucjisadiisa gaarka ah. Nebi Ibraahim waxa uu ka badbaaday dabkii lagu tuuray alle idinkiis. Nebi Muuse waxa uu ishiisii ku garaacay badda, laba ayana u kala dhambalantay baddii. Laakiin Nebi Ciise calayhi salaam eebbe waxa uu ku karaameeyey wax hal mucjiso ka badan. Mucjisadiisa ugu xoogga badnaydna waa in uu eebbe awood u siiyey in uu dib u soo nooleeyo qof dhintay. Sidee ayay ahayd mucjisada arrintaasi ku saabsanayd? Yayna ahaayeen kuwa uu Nebi Ciise dib u soo nooleeyey? Jawaabaha su'aalahaasi iyo xogo kale oo cibro qaadasho mudanba waxaad ka dhexeli doontaa warbixintan xiisaha leh oo aynu ka diyaarinay ee nala soco. Laakiin intaanan ku bilaabin, marka hore aan kaa codsado inaad muuqaalka like saartid si aynu u ogaano sida loo danaynayo warbixinada noocan ah. Nebi Ciise nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu eebbe ugu deeqay mucjisooyin dhowr ah. Midda ugu weynna waxay ahayd inuu eebbe karansiiyey in uu dib u soo nooleeyo dadka dhintay. Wuxuu awooday in uu dib nolosha adduunyada ugu soo celiyo dadka geeriyooday. Waxaanu halkan ku soo koobaynaa tirada dadka uu Nebi Ciise dib u soo nooleeyey iyo shakhsiyadooda. Waxaa ugu caansan oo qisooyinka badankoodna lagu sheegaa afar qof, laakiin waxaa jira kuwo kale. Marka hore, Cazaar, wadaagii Nebi Ciise nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa ku dhacay cudur aan daawo lahayn oo uu markii dambe u dhintay. Walaashiis ayaa loo diray Nebi Ciise si ay ugu sheegto in Cazaar uu geeriyooday. Guriga Nebi Ciise iyo halkii uu ku geeriyooday Cazaar waxay isu jireen meel masaafo ahaan loo soconayo 3 maalmood. Markii Nebi Ciise uu yimid gurigii Cazaar uu ku geeriyooday, waxa uu tegay iyada oo meydka mar hore la aasay. Kadib, Nebi Ciise waxa uu gabadhii walaashiisii ahayd ka codsaday in ay qabriga walaalkeed geyso. Gabadhii waxa ay Nebi Ciise u kaxaysay qabrigii walaalkeed. Kadibna Nebi Ciise inta uu qabriga Cazaar dul istaagay ayuu eebba baryey, wuxuuna yidhi, "Ilaaha, Rabbiga 7 samo, waxaad ii soo dirtay Banu Israa'iil in aan ugu yeero diintaada, waxaadna ii sheegtay in aan amarkaaga ku soo nooleeyo dadka dhintay. Eebbow, soo noolee Cazaar." Intaas kadib waxa uu soo aaday xaggii qabriga, wuxuuna yidhi, "Istaag idinka Alle." Kadib Cazaar ayaa qabrigii ka soo baxay idinka Alle. Kadibna waxa uu noolaa muddo, waxaana loo dhalay cunug. Ninka labaad ee uu Nebi Ciise soo nooleeyey waa wiilkii ay dhashay islaanta waayeesha ahayd. Wuxuu arkay Nebi Ciise islaanta oo aad ugu barooranaysa wiilkeedii geeriyooday. Kadib Nebi Ciise waxa uu soo aaday janaasadii meydka lagu waday, wuxuuna eebbe ugu baryey in uu soo nooleeyo. Naftii ayaa ku soo noqotay, wuxuuna ka soo degay naxashkii lagu waday. Wuxuu dib ugu noqday qoyskiisa, muddo ayuu isna noolaa. Waxaase la sheegaa in markaas kadib uu caruur dhalay. Meydka saddexaad waa boqor joogay zamankii Nebi Ciise nabadgelyo korkiisa ahaato. Isaga oo meyd ah oo garabka lagu sido ayuu Nebi Ciise arkay. Sidii oo kale ayuu Nebi Ciise eebbe ugu baryey meydka in uu dib u soo nooleeyo, waana la nooleeyey idinka eebbe. Boqorkii isaga oo neefsanaya ayuu soo fariistay, dib ayuu noloshiisii ula qabsaday. Qofka afaraad waxaa la sheegaa in ay ahayd gabadhii la dhalatay Cazaar. Nebi Ciise nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu soo gaaray hal maalin kadib dhimashada gabadha. Reer Banu Israa'iil waxa ay weydiiyeen, "Ma iyada oo maalin ka hor geeriyootay ayaad soo noolaynaysaa?" Idinka Alle way soo noolaatay, waqti kadibna caruur ayayba dhashay. Gaaladii waqtigaasi joogtay kuma qancin mucjisooyinkaasi, waxayna kula doodeen in dadkan aysanba ahayn dad dhintay oo arrintu ay tahay oo keliya sheeko laysla og yahay oo laysla soo qorsheeyey. Kadibna waxa ay ku xujeeyeen in la geeyo qabriga Saam bin Nuux oo geeriyooday 4,000 sano ka hor xilligaas, kadibna uu soo nooleeyo haddii uu run sheegayo Nebi Ciise. Qabrigii ayaa la geeyey Nebi Ciise nabadgelyo korkiisa ahaatee. Nebi Ciise 2 rakcadood ayuu tukaday, eebba ayuu baryey, wuxuuna yidhi, "Ilaahayow, waxa ay weydiisteen wax aanan cilmi u lahayn, ii soo saar Saam bin Nuux." Kadib hadalkiisii waxa uu la aaday Saam, wuxuuna ku yidhi, "Soo istaag idinka Alle." Ereygaas ayuu ku celceliyey markii labaad iyo markii saddexaadba. Dhulkii ayaa kala dhambalmay, kadibna waxaa ka soo dhex baxay Saam bin Nuux. Saam waxa uu la hadlay Nebi Nuux calayhi salaam, wuxuuna yidhi, "Labayk nabiga Alle iyo ereygiisiyow, waa ikan waan kuu imi." Haddana waxa uu hadalkiisii ula jeestay reer Banu Israa'iil, wuxuuna ku yidhi, "Kani waa Ciisaha ina Maryama, ruuxda Alle iyo ereygiis, rumeeya fariinta uu wado oo raaca." Wuxuu mar kale ku soo jeestay Nebi Ciise oo ku yidhi, "Nabigii Allow, markii koowaad ee aad ii yeertay eebbe waxa uu isku keenay lafahayga iyo xubnahayga, kadib waxa uu iga dhigay khalqi dhammaystiran. Markii labaad ee aad ii yeertay waxaa lagu soo celiyey ruuxdayda. Markii saddexaadna
markii aad ii yeertay waxaan ka baqay in qiyaamihii uu dhaqaaqay. Timahaygii ayaa iroobay. Markaas kadib waxaa ii yimid malag oo igu yiri, kani waa Ciise oo kaa doonaya in aad u rumayso sheegashadiisa. Ruuxa Allow, waxaan kaa codsanayaa inaad eebbe ii barisid oo uu igu celiyo aakhiradayda. Wax dan ah kama lihi adduunyada. Wuuna ku adkaystay Saam binu Nuux dalabkiisaas. Wuxuu yidhi, Ciisow, waa necbahay ciriiriga dhimashada. Intii dhadhamisay ayaana dhadhamisay ah. Nabi Ciise waa uu ka aqbalay codsigiisa eebbe ayuu u bariyey. Kadib dhulkii kala dhambalnaa ayaa sinmay oo Saam halkiisii ayaa lagu celiyey. Riwaayad kale oo waxaa jirtay sheegaysa in Nabi Ciise uu soo maray nin ag jooga qabriga xaaskiisii oo aad u murugaysan. Ninkii ayuu weydiiyey waxa ku dhacay. Kadib ninkii waxa uu ka sheekeeyey in uu qabi jiray xaas qurux badnayd oo dabeecad iyo dhaqan fiican lahayd, taas oo ka geeriyootay qabuurahana ku aasan. Nabi Ciise waa uu weysaystay, waxaana uu tukaday laba rakacadood. Kadibna eebbe ayuu u baryey, gabaray, kac idinka Alle. Qabrigii waxaaba ka soo baxay qof gubtay oo aad u madow. Nabi Ciise waxa uu weydiiyey, kumaa tahay adiga? Qofkii waxa uu yidhi, Rasuulka Allow, aniga waxa aan ku jiray cadaab muddo 400 oo sano ah. Markii saacaddan la soo gaaray waxaa laygu yiri ajiib, waana ajiibay. Waxaan ballan qaadayaa haddii eebbe uu dunida igu soo celiyo in aan mar dambe caasin doonin sidii aan hore u caasiyey. Ee Ilaahay ii bari, Nabi Ciise eebbe ayuu u baryey, kadibna waa laga ajiibay. Ninkii xaaskiisa ka murugaysnaa ayaa qayliyey oo yidhi, Rasuulka Allow, waan qaldamay, qabriga xaaskayga kan ma ahayn ee waa midkaas kale. Nabi Ciise qabrigii kale ayuu aaday wuxuuna yidhi, gabaray, soo kac idinka Alle. Way soo kacday, kadib saygeed ayay gacanta qabatay oo la tagtay. Xoogaa markii ay socdeen waxay fariisteen geed hoostiis si ay nasiino u qaataan. Geedkii ay hoos fadhiyeen ayuu ninkii ku hurdooday. Waxaa soo maray wiil uu boqor dhalay. Gabadhii ayuu eegay, iyana way eegtay. Wuu ka helay, kadib wuu u yeeray. Odaygeed oo hurda ayay geedkii hoostiisii uga tagtay oo waxay raacday wiilkii boqorka. Ninkii ayaa hurdada ka toosay iyadoo aysan xaaskiisu la joogin. Kadibna intii uu raadiyey ayuu soo helay. Wuxuu yidhi, tani waa xaaskayga. Wiilkii boqorkuna waxa uu yidhi, tani waa jaariyadayda. Nabi Ciise ayaa soo maray oo ka dul dhacay doodii. Kadib gabadhii ayuu ku yidhi, ku laabo halkii aan kaa soo celinay. Dabadeed gabadhii way geeriyootay mar kale. Nabi Ciise dadkii ayuu ku yidhi, ma aragteen ninka intii uu gaalnimo ku geeriyooday oo eebbe uu soo saaray kadibna rumeeyey oo mu'min noqday, iyo gabadha iyada oo mu'minad ahayd geeriyootay oo markii la soo saaray caasiday. Dhacdooyin kale oo aad u tiro badan oo ku saabsan qisada Nabi Ciise iyo mucjisooyinkiisa ayaa jira, laakiin qaar badan looma hayo daliil iyo sugnaan lagu dhiiran karo in la soo xigto. Mucjisada dib u soo nooleynta dadka waxay ahayd mucjisadii ugu dambeysay ee la siiyey Nabi Ciise calayhi salaam. Ujeedkuna waxa uu ahaa in la adkeeyo nebinimada Ciise ina Maryam iyo fariintii uu ka waday xagga Eebbe subxaanahu watacaala. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa warbixinteenna maanta oo aanu ku soo qaadannay qisada ku saabsan mucjisadii Nabi Ciise loo siiyey in uu dib u soo nooleeyo dadka dhintay, taas oo qur-aankuna uu noo sheegay. Fadlan haddii aadan warbixinta like saarin, waxaanu kaa codsanaynaa in aad hadda saartid adiga oo mahadsan. Nala wadaag aragtidaada qisooyinka kale ee aad jeclaan lahayd in aynu soo bandhigno haddii aad leedmo. Waan idinkaga mahadcelinaynaa daawashadiinna iyo dhiirigelintiinnaba. Nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.